kusoo dhawaada warta fiidnimo ee calan sida media fadlan hadii aan ku cusub taas subscribe saaro kambeelka furudaa oo wararkii ugu dambeeyay waa fiidnimo ahad ay soo galeysa qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog khudbadihii maanta ka dhacay dhuusa mareeb ayaa waxaa aad ugu xasaasisanaa isla markaasina weerar culus ahaa madaxweyne waare isla markaasina khudbadii ugu xasaasisaneed halkaasi ka jeediyey madaxweyne waare oo arrin la yaab leh ka sheegay canshuurta muqdisho iyo khudbadiisii oo noqotay tii ugu xiisaha badeed $1 bilyan ayay madaxweyne farmaajiye khayre ka qabtaan magaalada muqdisho madaxweynaha yar shabeelle maxamed cabdi waare khudbadii xiiso leh ayuu ka jeediyey furitaankii shirka wadatashiga ee madaxda maamul goboleedyada ugu furmay magaalada dhuuse mareeb maxamed cabdi waare khudbadiisa ay ka duwaneyd madaxda kale ayaa ugu hadlay kow arrimaha doorashooyinka doorka xaliima yare oo ah guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee doorashooyinka iyo maqaamka caasimada magaalada muqdisho madaxweyne waare ayaa ka hadlay arrinta gobolka banaadir isagoo sheegay in maqaamka caasimada iyo matalaadeeda saacadaha ugu dambeeya ay xilliga kala guurka ah in laga hadlo ay tahay nasiib darro isagoo sheegay in al-shabaab dowladda federaalka iyo maamulka gobolka banaadir sanadkiiba ay canshuur ahaan ka qaataan $1 bilyan oo ay qaadaan isla markaasina aan la ogeyn meel ay marto waare ayaa sheegay in canshuurta intaasi la eg aan wax muuqda looga qabanin magaalada muqdisho xilli ay la daalaa dhacayso amni darro iyadoo aan mararka qaarna marti geliso qaraxyo dad badan halkaasi ku halligmo ay ku dhintaan muqdisho oo magaalada canshuurta ugu badan lagu qaado dowladda federaalka soomaaliya maamulka gobolka banaadir iyo al-shabaab marka la isku daro waxaa canshuur ahaan looga qaadaa $1 bilyan sanadkiiba waxaa u dheer amni darro waxaana kaloo u dheer ayuu yidhi rafaad kale oo kala duwan ayay dadka reer muqdisho qabaan dhibaato xooggan oo caasimadnimada kusoo gaaro ayuu yidhi madaxweyne waare oo sheegay in matalaada qof walba meeshuu doono ha joogo uu xaq u leeyahay wuxuu sheegay in shacabka muqdisho ay culays dhan walba leh hayso balse aysan soomaalida go'i karin laakiin buu yidhi laga filan karo inay yidhaahdaan 60 sano ayaa caasimad ahayn ee hana laga bedelo ama meel kale ha loo raro caasimada wuxuuna madaxda dhiggiisa ee kula sugan shirka ku canaantay inaysan ajendaha si rasmi ah ugu darin arrinta maqaamka maadaama uu sheegay in caasimada la wada leeyahay ayna waajib tahay ka hadalkeedu ayuu yidhi muqdisho matalaad xaq ayay u leedahay waxaa hadda noo yaala inaan ka hadalno maqaamkeeda magaalada xamar waxaana laga qaadaa ayuu yidhi $1 bilyan haddana waxa uu wehelisaa amni darro ayuu yidhi madaxweyne waare waxa uuna intaasi kusii daray arrinta banaadir waxaa ka xumahay mar walba in la iska warsado aakhiru saac caasimadaasi waa wada leenahay si aan raalli isaga nahay aan maqaam ugu raadsanno ayuu yidhi dhinaca kale isla shirka ayaan ku jirnahay nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee lagu soo qaaday shirkii dhuuse mareeb iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa goor dhabeed soo gabagaboobay wejiga hore ee shirka dowlad goboleedyada ugu socday magaalada dhuuse mareeb ee xarunta galmudug iyada oo ay ka hadleen dhammaan madaxweyneyaasha waxaana idin soo gudbinaynaa nuxurka qodobadii ugu waaweynaa axmed cabdikaariyo qoorqoor oo martigeliya shirka dowlad goboleedya dalka ah oo furay shirkaasi ayaa mahadcelin u jeediyey inta kasoo qayb gashay iyo inta gacan ka geysatay isagoo intaasi raaciyay inuu yahay mid wada tashi ah una mahadceliyey soomaali iyo beesha caalamka madaxweynaha puntland saciid dani ayaa sheegay in shirkan uu yahay wada tashi oo xoogga loogu saarayo dib u dhiska dalka waxa uu madaxweynaha galmudug uga mahadceliyey soo dhoweynta isagoo uu sheegay dad la dhisaya ayaa jooga oo awood u yeeshay inay maarayaan arrimaha muhiimka ah ayuu yidhi shirka waxa uu ka yidhi waxaan sheegayaa sida aan raalli uga nahay kasoo qaybgalka oo inay ka soo baxaan wax shacabka raalli ka yihiin ayuu yidhi mar uu ka hadlay federaalka ah waxa uu yidhi federaal ma aha waxa dadka kala geynaya ama horumarkiisa waa shaqada oo la kala qaybsaday kala qaybsanaan waa wax iskabaya ayuu yidhi madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen oo ka hadlay furitaanka shirka ayaa u mahad celiyey ka soko waxa uu sheegay in shirka looga hadlayo arrimaha amniga siyaasadda dhaqaalaha doorashooyinka iyo midka marxaladaha kala guurka looga gudbi lahaa oo ah wax ku xidhan mustaqbalka ummadda soomaalida ayuu yidhi dhanka doorashooyinka waxa uu sheegay soomaalida oo dhan heshiis ku tahay in waqtiga doorashada marka la gaaro ay waqtigeeda dhacdo isagoo uu soo jeediyey laga wada shaqeeyo axmed madooba ayaa sidoo kale ka hadlay madaxweynaha jubbaland ayaa sheegay in guddiga doorashada dhismihiisu iyo ka horba laga hadlayay qof iyo doorasho haddii la gaari waayo aan loo fiirsan doonin ayuu yidhi oo horey loo socdo
shirka ayuu ku sheegay inaysan ahayn kuwa qaadanaya kaalinta antooda ahayn ee dowladda federaalka ahi, isaga oo soo jeediyey inay ka soo baxaan arrimo saameyn yeelan doonta dalka oo dhan horumar iyo guul gaarsiin karaysa, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii waxa uu ku soo gabagabeeyey axmed madobe inuu soo dhoweynayo wax walba oo dalka isku hayn kara iyo xasiloonida iyo in shirka uu dhalin doono oo ay soo wada saaraan federaalka iyo dowlad goboleedyada wax dalka wax u tari doona, ayuu yidhi. xog xasaasiya ra-iisul wasaare khayre oo lagu wado inuu ka qayb galo shirka dhuusamo reeb xilli halkaasi la doonayo in siyaasadiisa uu wax ka bedelo uuna la safto xisbiyada mucaaradka ah iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka, islamarkaasina shaki weyn ku abuuray hadalkaasi dad aad u fara badan. xubno ka mid ah golaha wasiirada soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare khayre usoo jeediyey inuu ka qayb galo shirka dhuusamo reeb uga furmayo maanta amaba ka furmay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ee soomaaliya, islamarkaasina maanta si rasmiya u furmay. sida aan ku helnay ilo xog og ahle, waxay golaha wasiirada soo jeedintaani kusoo gudbiyeen intii lagu guda jiray shirka golaha wasiirada oo uu shirgudoomin iyo ra-iisul wasaare xasan cali khayre, kaasoo laga soo saaray qodobo ay ka mid yihiin in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo. si kastaba ahaatee, khayre ayaa layidhi siyaasadaada waa inaad bedeshaa, isla markaasina si degdega u tagtaa halkaasi haddii ay ka aqbalaan weeyaane. ra-iisul wasaare khayre ayaa soo dhoweeyey talo soo jeedinta golaha wasiirada, waxaana la filayaa inuu safar degdeg ah ku aado magaalada dhuusamo reeb si uu uga qayb galo shirkaasi oo maanta furmay. hase ahaatee, lama ogo inta uu shirka gebagabay yahay inuu halkaasi kusoo dhexdhaco, isla markaas inuu go-aanada la qaybsado si ay halkaasi shakiga ugu baxaan maamul goboleedyada iyo mucaaradka in waqtiga doorashada aysan dib ugu dhicaynin. lama oga in ra-iisul wasaare khayre arrimaha doorashooyinka mowqif kala yahay dowlad goboleedyada, hase yeeshee xukuumadda soomaaliya ayaa ku dhawaaqday mowqifkii aan la filaynin oo ah in doorashada aan dib loo dhigi karin, islamarkaasina fila soomaaliya ayaa ku taageertay taas oo laga yaabay inay tahay boor isku qaris. madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa mowqifkii isku mid ahi arrintaasi ka soo saaray, islamarkaasina sheegay in doorashada waqtigeedu ku dhacayso. mowqifkan waxaa la filayaa inuu soo afjarayo walaaca laga qabo muddo kordhinta dowladda, islamarkaasina wuxuu kaloo wax ka bedelayaa ajendaha shirka dhuusamo reeb oo ay ugu weyneyd arrimaha dib u dhaca doorashada, islamarkaasina mar allaale markii uu ra-iisul wasaare khayre meeshaasi dhex tago, islamarkaasina wax waliba oo war saxaafadeed oo kasoo bixi lahay ama doorashada lagu cadaadin lahay halkaas isbedeli doonaan. si kastaba ha ahaatee, lama oga in maamul goboleedyada dalka ay aqbali doonaan in ra-iisul wasaare khayre halkaasi kusoo dhex dhaco, islamarkaasina go-aanada ay soo saari doonaan oo qayb ka yeesho. xasan sheikh ayaa sidoo kale u hanjabay, islamarkaasina sheegay in marnaba aan doorashada dib loo dhigi doonin, islamarkaasina macquul ay tahay doorashada dib yaan loo dhigana, hase ahaatee ha noola sheego in ay madowdahay, inay caddahay, ay cagaaran tahay, iyo qaabka ay u dhicayso waa in si sax loo sheegaa. hase ahaatee, keliya lama rabo doorashada xilligeedii ayay dhicaysaa, ayuu yidhi. dhinaca kale, isla dhuusamo reeb ayaan ku jurnahay shirki madaxda maamul goboleedyada oo maanta si rasmiya u furmay, isla markaasina jilbaha layskula jiraa oo iminkaba maanta la shiray. magaalada dhuusamo reeb ee caasimada maamulka galmudug waxaa maanta si rasmiya loogu furay ama si rasmiya ugu furmay shirka madaxda maamul goboleedyada dalka, kaasi oo ah mid aad isha loogu hayo ama adduun soomaaliya oo dhan ay isha ku haysa. shirkani oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa ka qayb galaya shanta madaxweyne goboleed oo dalka sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. intiisa badan waxaa shirka diiradda lagu saari doonaa xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka qaranka ee 2020-2021, dib u eegista dastuurka iyo khilaafka maamulada qaar kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina halkaasi warar culus laga filaya inuu kasoo baxo. ajendaha maanta furitaanka shirka ah ayaa khudbado ay madasha ka jeedin doonaan madaxweynaha maamul goboleedyada dhammaantood oo haatan ku wada sugan dhuusamo reeb, isla markaasina khudbadahooda si toosa loo soo timin doonaa. ammaanka ayaa sidoo kale aad loo arkeeyey, iyadoona ciidamada dheeraad ahi la dhigay jidadka muhiimka ah ee magaalada, isla markaasina madaxtooyada jid walba oo soo gala gebi ahaanba halkaasi la xiray. shirkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo yeeshaan madaxda maamul goboleedyada tan iyo markii uu burburay golihii iskaashiga ee dowlad goboleedyada dalka. gabagabada ayaa waxaa la filayaa in shirka warmurtiyeed laga soo saaro, kaas oo ku aadan waxyaabaha miiska saaran ee lagu wada hadlayo, isla markaasina ay macquul ay tahay in fila soomaaliya arrintaasi ay aad u gilgiliso. si kastaba ha ahaatee, dadka soomaaliyeed iyo saamilayda siyaasadda ayaa indhaha ku wada hayo ajendaha ama waxyaabaha ay ku heshiiyaan, isla markaasina war saxaafadeed ay kasoo saari doonaan. dhinaca kale, qarax khasaare geystay oo xalay ka dhacay magaalada Kismaayo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya. ugu yaraan 2 qof ayaa ku dhintay, halka ay ku dhaawacmeen 4 kale oo shacab ahi kadib qarax xalay ka dhacay gudaha magaalada xeebeedka ee Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ahi ee maamulka Jubbaland.
qaraxa oo ahaa nooca bamka ee gacanta lagu tuuro ayaa lagu soo warramayaa in lagu weeraray goob maqaaxi ah oo ku taalla gudaha magaalada Kismaayo. Dadka ay dhaawacyada soo gaareen oo qaarkood ay ku jiraan kuwo halis ahi ayaa la dhigay isbitaalka guud ee Kismaayo oo lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, balse si caadada ahi waxaa goobta ka baxsaday raggii ka dambeeyey weerarkaasi loo adeegsaday bamba gacmeedka. Xaaladda ayaa maanta degan, balse ciidamada ammaanka ayaa weli wada baaritaano dheeraad ahi oo ku raad joogaan dadkii qaraxaasi ka dambeeyey. Kismaayo ayaa ka mid ahay magaalooyinka ugu amniga wanaagsan ee dalka, balse mararka qaar waxaa weeraro oo dilal iyo qorshaysanba ka fuliya kooxada Al-Shabaab, isla markaasina inta badan maqaaxidaha ayaa waxaa lagu weeraraa bamba gacmeed.